Saldhigaan booliska oo baahi weyn u qabeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dowgaab iyo guud ahaan deegaanada koonfureed ee gobolka Midug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa wada jir u dhex dhigay gudoomiyaha gobolka Midug Axmed Xuseen Shiri Bukhari xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Midug ee bartamaha dalka gaashaan la dhexay Sheikh Salaad waxayna tilmaameen in saldhigaan uu qayb ka qaadan doono sugitaanka amaanka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ka hortagida falalka amni darro oo loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Halkan galabta waxaa laga dhagax dhigay saldhiga degmada Dowgaab oo loogu talagalay in saldhig booliis laga dhiso halka kan oo ay dadku ku tashadeen inay iyagu marka hore wax mid iskooda ay dhistaan halkaas oo la rabo in looga maarmo dadkii dambilayaasha ahaa oo loo qaadi jiray ilaa gaalkacyo iyo maaratay meel ka sii shaysa oo la rabo hadda kadib waxay dambi galay in halkan lagu soo xiro oo ay aas-aas u tahay galabtay saldhig booliis oo ay yeelato degmada tani haddii Ilaahay idmo insha Allahu Kariim waxaan rajaynaynaa marka mar dhow inuu diyaar garoobo haddii Alla yiraahdo muddo gaaban gudaheed in lagu soo afjaro haddii Alla idmo dadkii deegaanku waa kuwaana diyaar waxay u yihiin inay saldhigooda ayagu dhistaan oo marka hore ay maarata binaystaan kadibna wixii annagu aan ku kaalmayn karno iyo wixii aan u awoodna haddii Ilaahay idmo waa ugu soo daraynaa waa u kaalmaynaynaa haddii Alla yiraahdo tilla maarata waxaan siinaynaa garab baan siin doonaa insha Allahu Kariim saldhigan waxa ku dhisaynaa haddii Ilaahay idmo isxilqaan iska wax u qabso awooddeedan muujinaynaa haddii Ilaahay idmo haddii aan midowno oo aanagu isku tashanno wax badan baan qaban karnaa waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo saldhigan sida uu dhaqsiyaha badan intuu rabo ha noqdo laakiin inaan qaadno oo dhisno wax ka dhisno annaguna haddii Ilaahay idmo wixii aan awoodno oo aan awood u leenahay waa ku deeqaynaa waana ka qayb qaadanaynaa aniga Bukhaari haddii Ilaahay idmo Bashiir Cabdimanaan ma 20 mitaa kugu dar mase 20 dhagax agee kugu dar 20 mitaa aniga Bukhaari ku dar haddii Ilaahay wadmo weliba aan rajaynhayo waqtiga ugu dhaqsiyaha badan inay hirgasho haddii Ilaahay idmo waxaan rabaa dadweynuhu haddaan isku tashanno awooddeeda muujinno wax walbaan qaban karnaa dowladda lagu sheegayahay waa shacabka haddaan hal doolar isku darno meeshaan saldhig qurux badan baan ka dhisi karnaa shaqooyin badan baan qaban karnaa waxaan rajaynayaa deegaanada kale iyo degmooyinka kalena sidaan kan isku tashadaan annaguna wax alle wixii aan awoodno waa la garab taaganahay qofkii wax qabsata dadka dhan baa wax la qabanaya waxbarasho ha noqoto saldhig booliis ha noqoto waxaa layn ka rabaa sida hadda isugu xilqaantay u bilowdaan galabtay inaa u sii wadaan haddii Alla idno annagana haddii Alla idmo sida gudoomiyo u sheegay isdib dhigamayne annagana shamiitadan ka qayb qaadanayna haddii Alla idmo xildhibaanadeena waxa u qaadaynaa kontonkii shamiita inaan soo dhiibno insha Allah haddii Alla idmo aanu xildhibaanada afkooda ku hadlayna marka aad iyo aad maamulka gobolka Midug oo kaashanaya bulshada qaybaha kala duwan ee ku nool gobolka Midug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku howlan soo celinta kaabayaasha lagu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed Baashi Cali Xaashi warbaahinta qaranka Dowgaab.